kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janaalkii saaxiibkiin Munasir Maxamed Cabdi. Maanta dabcan sidaad la socotaanba programka waxaa marti inoogu ah saaxiibkeen xafidullah daya xaaji degdeg waa maamulaha ahna aasaasaha shabakada weyn Dugaal Media. Dugaal oo ah shabakad ay dabcan ku xiran yihiin in ka badan 200 oo kun oo subscribe. Cilado farsamo ayaa soo wajahay kadib markii jalaafo ay u dhigeen koox shufta ah. Laakiin intaan mowduuca u galin, waxaan idin ka codsanaynaa saaxiibada sharafta leh ee nagu xiran in ay marka hore subscribe-ta lacagna ma ahan mugt dhag ku siiyaan dhag dhow 10 jeer halka qofba. Laakiin sidoo kalena ay video like saaraan. Dayax, soo dhow saaxiib. Waa dhow hay, waa salaamantihiin dadka daafaca caalamka jooga. Waqti walba waa idin tahay, qofkii habeen u tahay, qofkii maalin u tahay, qofkii duur u tahay, saacad walba waa idin tahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ba umahadsantahay. Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dayax, dad badan ayaa su'aalo kuu qabay. Waxaan la isweydiinayay janaalkii la jeclaa. Horta xaguu ku dambeeyay Dugaal? Horta adduunyada horta waxa waxaan dhacaynin mala wax walba way dhacaan. Horta Dugaal cilada ku timaaday hawaduna ka maqan yahay. Sababaha hawada ugu maqan yahay waxa waaye in aan xayisiin wadaagaynay saaxiibkayga iyo tiimka wataanaha media oo runtii adsensigeena awada isticmaalayna hal adsensi awada isticmaalayna taas darteeda ayagii cilad gaartay. Anigana sidii aan hawada uga maqnaaday ani keligay ma ahan ilaa afar YouTube oo dad dhalinyaraha ay leeyihiin. Waxaa aad ugu xumahay oo aan rabaa halkaa inaan ka sheego Somali Star Channel waxaa iskale wiil dhalinyaraa wiilkaas jaamacaddii markuu dhameeyey waxaa ku xiran hooyadiisa walaalkiisoo dhintay ilmo uu ka taga ku xiran. Markuu u yimaado wuxuu igu yiraahday niyo wax aan qabta ma lahan shaqo la-aan way jirtaa hooyan wax way iga rabtaa. Waxaa ku dhiiriyey in channel uu sameysto channelkii aan la keenay oo muuqaalla aan duubnay barnaamijyo. Alxamdulilah channelka wuu u kacay adiga xayisiintaydan u saaray. Bishii wuxuu samayn jiray 150-200-300 ayuu samayn jiray. 300 waxaa lagu biili jiray ilmaha agoonta ah iyo hooyadiisa. Midda ugu xun horta ani aan ka xumahay waxaa waaye dhibka yarkaas gaaray wax kale maa waaye. Ani hadda maanta shaqo kalaa leeyahay oo blame b kan kelii wuxuu ii ahaa korontada iyo biyaha ku bixi. Laakiin shaqo kabadeedaha jirtay oo aan ku shaqaysto mushaaraha ka qaato. Laakiin dhibka ugu weyn iyo xanuunka ugu weyn aniga wuxuu iga hayaa wiilkaas dhankiisa. Saas darteeda CK oo runtii aad taqaantaan nin mediana caanka ah ayaa runtii wuxuu 3 sira ku dhuftay mid naga mid ah annaga batinarka gruub ahayna gruub batinar a wada ahaynay oo hal account lacagta soo wada dhacaysay accountka gabadha walaashay kanada joogto ayay ku dhacaysay. Saas darteeda lacagtii waa qeybinay nin walba wuxuu ka lahaa accountkiisa. Tusaale oo kale Munasir oo kale 200 kaliya bishan 200 shaqeeyo dhaa 200 loo dirayay waaye account qof saa lacagta ku aaminted waa adag tahay. Yacni in accountada aa wada isticmaalna waxaa sababay in yani qof yurub jiro maanta lacagtaada ku aaminsid waa adagtahay. So marka waa inaad heshaa qof aad lacagtaada ku aamini karto. Saas darteedana ii aamineen oo aniga gabadha walaasheeda oo anigaba lacagteeda iisoo dirgirtay saasoo YouTube hawada uga maqan yahay. Dayax, marka caqabado badanaa dayax soo wajaha la dhahay. Xitaa waxaa la isku dayay in dayax markuu isku dayay inuu maaragtay aad arrintan u dabagalo isku dayay oo uu cagta u saaray kooxda annaga cidda dabcan ma magac sheegayno dadkaas laakiin uu isku dayay inuu xaqiisa ka dhacsado in la isku dayay dayax in loo caago jugleeyo warar ayaa jiray. Laakiin dayax uu ku adkaystay inaanan looga qaadi karin wax la handadaad la xiriirta waxa uu xaq u leeyahayna u dhacsan karo. Marka dayax arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa? Ni horta way jiraan horta kulley anigu Muqdisho aan joogaa ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay idaa jaa ajala laa yastaqiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Qofkii tiis dhamaataa dhimanayo ani adduunyadan maalinlaa imaaday oo aa ku lahaa maalinlaana ku leeyahay oo aan ka tagaa caga jugleen iyo wax lamid ah weligii qofka ma qaadan ani aan wixii iga maqan wixiigii qaabka uraadsan karo uraadsana waa dacwooday shirkada YouTube kada wana dacwooday dhowr emaila isdhaafsan intaa gabadha walaasheeda qareen ay qabsatay emailka u dambeeyey ee shirkada ay iisoo dirtay waxaa ka mid ah inay dhaheen
aan ka baxno dhaarinta iyo doorashada madaxda waddanka Mareykanka markii fadhiisto ayaan feedback dib idiin soo siin doonaa. Ogtiin Mareykanka waxaa ka socota dhaarin, ka socoto aqalka cas dagaala ka dhacay Biden. Waa hadda waa dhammaatay maalmahan dhammaatay. YouTube-yadii iyo Facebook-yadii badanaaba Mareykanka waxaa la sameeyey, waa la xadiday, shirkadii wax kale ku mashquulsan tahay. Marka saas darteeda way joojiyeen bacda ay arrintaa markay dhammaato ayay waxay soo diin doonaan jawaab aad u fiican. boqolkiiba 99 waxaa ku kalsoonahay in jeneralkiiga uu soo noqonayo. Horta dadkan shalay ayaga isuteen, Ismaaciil iyo CK dad saaxiibo shalay isutay ahaayeen. mana fiicno in maanta qowraha la iska qabto, yacni qowraha ninka rag inaa ka qabatid ma fiicno. Aniga aan kula hadlaya Munasar, asaga YouTube-kiisa 5 seconds, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo iguma qaadan karta inaa hawada ka bixiyo. YouTube-ka oo 600 maraay, 5 daqiiqo iguma qaadan karto gabi ahaantiis inaa hawada ka bixiyo. saa ogtahay waxaan hayaa aniga ugu yaraan 10 YouTube aan hayaa oo dad aniga aan soo saaray oo akademiya aan soo saaray YouTube-yadood magaalada ka shaqeynayo oo asaga reaction ka bixiyo oo asaga ka soo hadlay ugu yaraan 10 muuqaal ku jirto Gmail-yadeeda aniga aan hayaa. maanta waa awoodaa inaa istraak kanna ka diro. Laakiin mar rabo walaal waxaa waaye wax kusoo dhibaatoode waaye. dhibo kusoo maray 600,000 qof inaa soo abuurtid aaday u adag tahay. 600,000 qof inaa soo abuurtid aaday u adag tahay. marka damiirkayga iyo dadnimadeeda aa isiin weyday in yacni hadduu xumaa, laakiin aniga waxay si oo sharci ah, sifa sharci ah kuraysana aniga wax khalad aan gale ma lahan. laakiin waxaa runtii aad uga xumahay oo habeenkii aan ka siican karin cunugaas miskiinka ah ee Somali Star generalkiisa lahaayo, shaqala'aantii shalay ka soo orday, muciin biday aaladan YouTube-ka isaaqad karaadiye. waayaa dayax dadka dabcan ku daawanaya waxay isweydiinayaan rajo intee la'egaa laga qabaa wiilkaas Soomaaliyeed in jurnaalka usoo laabto. taadan intee gaarsiisan tahay? ilaa intee ayay gaarsiisan tahay adna taada? horta waxaa horta adsensiga qofka iskale ani waa, xayeysiinta qofka iskale ani waay. asaga xayeysiin malan wiilka, wuxuu qaadanaye xayeysiin la siiyo qaadanaye. soo marka asaga iyo Ismaaciil rajadooda waxaa waaye waxay ku xiran tahay adiga. marka saameyntaada waa ka madax banaanta dabcan saa u sharaxday. ani hadda haddaa soo laabtaataa waxay dhahayaan adsensigaas iyo lacagta ku jirto allah aruurshay noqone. meeqa lacagaa meeshaas kaaga khasaareysa adiga? niyo horta Ismaaciil iyo waxaa ugu jirtay lacag 1800 oo runtii Ozil uu ku aroosi rabay uu qorsheynaya hadda inuu ku aqalgalo. wiilkan yarna waxaa ugu jirtay lacag 600 ugu jirtay, anigoo $950 ku jirtay. intaasaa lacagaa ku jiray. Ismaaciil waraysi hore aan ka qaaday wuxuu noogu sheegay 6,000 lacag inay keligiis keliya ku ahayd. maya bishaas wuxuu shaqeeyey waaye. labada bil kale coronavirus aa lacag kale ugu jirtay. waa gartay. ugu dambeyn maxaa dadka daawadayaashii ku xirnaa janaalkaaga aad u sheegaysaa waad leedahay? wallaahi ani soomaalida waxaa u sheegaa, soomaaliyey 20-30 sano anaga dalkeena burbursan yahay. 30 sano nabad helaynin, 30 sano nabadda aa u helaynin, hal qof hataa ismu weydiin war anaga maxaa nabad u heli lahaanahay. maxaan dowladaha kala simnaan weyn micneheeda taas waxaa waaye in annaga soomaali ahaan aan isxasidno, yacni annagiya waxaa isku samaynaynaa jinsi fuqa isku samaynaynaa keena. maanta horumar gaar waxaa leenahay, warkan miyaha reer Shabeel waa jadeer waay, warkan miyaha kansan waa leenahay. waxaa laga yaabaa maanta nin cadaan oo kale doomeel imaado inaan buubuunino oo aan qaadno, waa cadaan waay, kan waa kuus, waa andhaano kan soomaaliga ahna aan ruuxni aan xasidno. marka adoo maanta darajo sare jooga, wiil walaalkaa oo darajo hoose jooga, in aad maanta u aragtid inaa gabi ahaanba tirtirtid waa wax laga fiicanya. aad iyo aad ayaad u maadsan tahay daya xaaji. degdeg ayuu ahaa ninkan idin la hadlayay. waxaan application waay, adim iskalii qof baa iskale, qof baa wax ka bixi, qof baa soo saaray, gerina wuu dhumi karaa. daya aad toban daqiiqo YouTube dhahawada ka maqnaa googla YouTube-ka waa ka waraya. aad yaa nin baas aaway intuu ku arag, nin baasaa baxay, baaltoogaa baxay, waxyaabo badanaa baxay. saxwa dayax aadan kugu maadcelina, dayax aadan kugu maadcelina waqtigaa.